sida dahab suweysiyaalishu yaanay kugu siqin sumcadaadu dhowr jeer hadba si xiraayay jarin sabarkiiyo dhexdaadiyaha baayicina sinaha naca saddexda uun lihi sibiqyaanu kuu bogan midaangeyi salaantaa seeftayaanu kula helin moobilkiisa sanna whatsapp ka mida ayaad noqon sikinkiiba dhowr ruux midabkaagu yuu sirin sunniyaha hareedkii kumaa siisayay noqon subaxkaad isbarataan saaxibyaanu kugu odhan dhaqankaaga saymiyaha ka ridin sursuur dheer hadba tuu ku sahansaday sirriyaanu kugu falin ragna wada sax maahe sakhraaminta hawgeli.